gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa taasi tiraynaya u diray shacabka iyo ehelka uu ka baxay marxuun Xildhibaan Cabdiqaadir Askar oo kamid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland kaasi oo dalka Ingiriiska ugu geeriyooday Ilaahay naxristii jannaha ka waraabiyo Samir iyo Iimaanna kasii qoyskii iyo ehladii ka baxay isaga oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri Ilaahay weyn Ilaahay raajicuun waxaan ka xunnay waxa geeriyooday Xildhibaan Cabdiqaadir Askar Xasan oo dalka Ingiriiska ku gurooyay xalay waxaanu taasi u diranaa qaranka Soomaaliland golaha baarlamaanka eheladii uu ka tegey halkaasaa loo wada socdaa waa la wada dhibanayaa laakiin waa la kala horeynayaa taasidana waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo shacabka Soomaaliland iyo eheladiisii iyo inagoo dhan dee waxay looga baahan yahay duco in loo sii duceeyo meeshaasaa lawada tegaya aada iyo aada baan uga xumahay Ilaahay waxaan naxariista jannada Ilaahay inuu siiyo Amin. Xamjowhar Star TV Hargeysa.